guddiga taakulaynta ee suuqa magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle oo dhawaan dab xoogin qabsaday ayaa lagu wareejiyay deeq lacageed oo ka timid jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ka soo jeeda magaalada Jowhar ee ku dhaqan waddanka Norway. Deeqdan ayaa waxaa loo soo wakiishay Xildhibaan Cabdiraxmaan Gacal oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ugu horreyn waxaa ka mahadceliyay qaar ka mid ah guddiga taakulaynta suuqan iyagoo u mahadceliyay jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Norway. dadaalkii ay bixiyeen waxa ay noocsadeen inay si laba jibaaraan. Alxamdulillaah, galabta waxaan isugu nimid inaan deeq lacageed oo ka timid dalka Norway aan ka gudoonno Cabdiraxmaan Maxamed Xasan Gacal oo ay soo wakiisheen jaaliyad degan maaragta dalka Norway, gaar ahaan magaalada Nova. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد وحن كوري جيني العقا ريسا كن إلا وبغل يتضباتا يتضبا ربع عفرتا إسدي دولار. محمد حسن قعل reer Jowhar waa taqaaniin Dr. Gacal oo caruurtiisa way waxaan ka hadlayno. In Cabdicaziis, waxaan leenahay adiga iyo dadkii aad wax ka soo qaadayba Ilaahay miisaankiina xasanaadka idin saaro. Dhankiisa, Xildhibaan Cabdiraxmaan Gacal ayaa warbaahinta la hadlay waxa uuna sheegay in deeqdan ay ka timid jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Norway, isagoo sheegay in ay tani ay tahay mid bilow ah oo aan ku cawday nin la yiraahdo Cabdicaziis Maxamed Xasan oo iga yar walaalkayga, oo aan u bandhigay dhibaatadii ka dhacday. Adduunyadu waa tuulo, ayagana waa arkeen dad mucsiriin ah oo asna uu ku qeeliyay lacag cadadkeeda dhan 1,277 dhibac 48 senti ayay walaalkaas meesha degan magaalo la yiraahdo oo Nairobi waddanka Norway ka mid ah oo yar Jowhar miya ay kasoo qaadeen. Ugu dambeyn, gudoomiyaha guddiga taakulaynta suuqa hanti wadaag gudoomiye Cismaan Maxamed Mukhtaar Barre ayaa warbaahinta la wadaagay waxa uuna u baaqay dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Kasoo jeeda dowladda Hirshabeelle, gaar ahaan degmada Jowhar ee dalka Norway, u horkacayo Cabdicaziisow adiga iyo reer Gacal oo dhan waxaan leeyahay, iyo dadka walaalaha oo tuuladaas degan ama magaaladaas gaaban degan, waxaan leenahay kheyr badan Ilaahay idinku bedelo. Waan helnay lacagtii aad u soo wakiilateen Xildhibaan Cabdiraxmaan. Waxaad tihiin tiimkii labaad ee wax u baxsado gurmadka dadka ku dhibaatoobay suuqa hanti wadaag ee degmada Jowhar. Waa ku faraxsannahay. Waxaan rabnaa sidoo kale in ay ku daydaan qurbajoogta kale ee kasoo jeeda degmada. Sharif Suuriya Xaashi, Shabeelle, Jowhar. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 Mbps, ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.